معهدka Horyaal Modern College oo ka mid ah macaahida ku yaala magaalada Kismaayo ayaa xaflad qalin bedelashada u qabtay arday gaaraysa ilaa 120 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho kuwaas oo bartay luqadda Ingiriiska iyo kombiyuutarka xaflada ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Jubaland qaar ka mid ah golaha wakiilada Jubaland wasiirki hore ee dhalinyarada iyo isboortiska Jubaland maamulka macahadka macallimiin waalidiin arday iyo marti sharaf kale waxaana intii ay munaasabada socotay shahaadooyin la gudoonsiiyay ardaydii loo qabtay xaflada qalin bedelashada ah ugu horeen qaar ka mid ah ardayda loo qabtay munaasabada ayaa soo bandhigay aqoontii ay ku dadaalayeen muddo 3 sano ah As we gather to celebrate a significant milestone in our lives, our graduation, this is a momentous occasion that marks the culmination of years of hard work, dedication, and perseverance. We have all come a long way, and it is with great pride and joy that we stand here today, ready to embark on the next chapter of our lives. First and foremost, I want to extend my heartfelt congratulations to each and every one of you. This achievement is not just a testament to our individual abilities, but also a testament to the support and encouragement we have received from our families, teachers, and friends. Assalamu alaikum, dear distinguished guests, esteemed principals, proud parents, and exceptional graduates, class of 2023. As we stand on the precipice of the future, it's only fitting to boast and recognize the incredible journey that brought us to this moment. Our time here has been more than textbooks and exams. It's been a journey of self-discovery, a process of transforming not just our minds but our hearts. We have navigated challenges, conquered uncertainties, and emerged stronger, wiser, and ready to face the world. Think back to the first day on campus, the excitement, the nervousness, and the sense of independent possibilities. We were a collection of individuals, each with our unique stories and expressions. Dhanka kale waalidiintii iyo marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin isugu daray ardayda waxayna u mahad celiyeen maamulka iyo macallimiinta macahadka Horyaal Modern College oo dadaal iyo juhdi ku bixiyay ardayda. Ardayda waxaan leeyahay maadaama waalidiintii aan ka mid ahay waxaan matali karaa dhammaan waalidiinta ardaydana waxaanay waalidkoodii waxaan leeyahay anigu waxaan ahay waalidka gaarka ee Basma Xasan Macallin dhammaantii waxaan idin leeyahay arday ay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hadal ma harin hadal intii hore u hadashay waa tiri laakiin halaan idinkula dardaarmaya hashaan idinkula dardaarmaya waxay tahay aadaad u nasiib badan tihiin anigu waa iga nasiib badan tihiin markaan iska soo qaada aniga aadaad iga nasiib badan tihiin sababtoo ah aniga dugsiga dhexey ontoy baan kaga soo baxay dugsiga sarena ganaanaan ka dhigtay kulleejan ku jiri jiri degmooyinka gobolka jubbada hoose ardadii ka timid afmadow badhaadhe jamaame jilib kulleejkaasaan ku wada jiri jirnay waxaan dugsi sare u soo raadsannay halkaa dadkana dabaqaduu kala ahaa kaaljar kale ayay u yimaadeen waxay naga gudbin doonaan waxyaabo badan bay naga gudbin doonaan markay dalkooda ku laabtaan hadda macallinkii hadda halkan ka hadlayo wuxuu ku ammaanay caruurta soomaaliyeed inuu maskax gooni ilaahay siiyo maskax weyn buu ilaahay soomaalida siiyo halkan ka dhacay wuxuu arkay weysano marka waxay u baahan yihiin inay la tabco oo wax badan la geliyo waa la dadaalayaa waa maamulkii Jubaland way dadaalayaan siyaasiyiintu way dadaalayaan wasaaradda waxbarashada way dadaalayaan kolleejka waan sharciyeynay wuu sharciyeysan yahay waa kolleej laga warhaayo waana kolleejka hadda ugu saameynta badan Jubaland markaan joogno ugu dambeyn maamulaha macahadka Horyaal Modern College Ustaad Maxamuud Xuuday ayaa soo xiray munaasabadda wuxuuna sharaxaad kooban ka bixiyey macahadka iyo waxyaabaha uu u qabto bulshada reer Kismaayo waqtiga oo gaaban awadeed mas-uuliyiinta inoo joogana ay maaragtay ay waqtigii salaadana ayna hayso waan soo koobayaa khudbadayda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda sharafta leh
هل كان سقوط من عبد القادر أحمد علي تلفزيون كجبلان كسمايو.